هذا لايبك يا سيتو سوسي أنا ولي وسيت سعنا السعد كأنه مركز مقالة جاريس أيام ولي كبدو جنا رغاء كان مقالة وابن مركز كيو جيد وهذا ودقيني هاي ضع من الله الرافك يس هذا شو سيدا يدك كم مقتبه وسوه الرني هاي إرك أيه وين بمت مركز دير ربع ما لهني سو صعبة سود هذا صاحب يار وإسلام مركز حكت مقالة جاريس وأنا هلكني يدك كسو كتبني يعني قوة عدفتح وكم قاعد ربعنا على سيدي وكم عدسنت على سعشة حاجة waxaan kulaynahay si aan u gaarno ama aan u helno saaxiib sidaado kale u qaldoonaagsan muqaalka inoo sii share kare like-na inoo sii saar wuxuu naga caawin doonaa inuu muqaalkeena meel dheer u gaaro waa tahay wali waxaan ku sii gudo socnaa isla qaybihii dhexe ee markaas magaalada Garissa hadda waxaa soo horay roobkii adduunka ee waana xilli galab ah saacada kulli waxa rajaynayaa iyo waqtigaba inuu isii bedeli doono Garissaan iyo xalay waxa ka daaya roob lixaad leh oo markaas saameyn ku yeeshay guud ahaan magaalada Garissa roobkan ayaa ka daaya Afrika markii la yiraahdo dalka Kenya iyo Soomaaliya ayadoo ay saameyn gooni ah ku yeesheen labada dal ee markaas diriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya dhaqdhaqaaqa isu socodka gaadiidka ayaa kala xiran doodoon ayay ku jirtaa markaas magaalada Garissa xogaha iyo macluumaadkan idin kaga hayna ayaa kuwaas ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa magaalada waa mid markaas joogeed uu aad u degan yahay ayadoo haatan ayna jirin wali wax isbedel ah wadada isku xidha magaalada Nairobi iyo Garissa ayaa ilaa iyo hadda aanan wali la hagaajin oo markaas ay baawurtu wali aynan isu socon ayadoo wareeg dheer ay marayaan qayb kamid ah oo aan maanta wareys la yeelanay ee dadka markaas ee u kala safra Nairobi to Garissa ayaa inoo warbixiyay xogta iyo macluumaadkeeda oo dhan waxa ay ino sheegeen ee waqtiyadan aynu hadda ku jirno inay markaas ka dugan tahay xilliyadii hore saaxiibkay oo maanta la socda oo in badan sifri ayaan wareysan doonaa bal saaxiib doonuhu wadda waa saaxiib bal iiga waran ee hadda isu socodka ee Garissa iyo Nairobi socodku wuxuu xalan yahay magaalada meesha waxa ka shaqeeyaan doomanka ayaa ka shaqeeya exactly waan gartay doomankaasi marka waa kuwa lagu gudbayo toddobaadkan aynu soo socono waxa la sheegay in lagu dhamaaday maxaa ka jira warkaas 43 qof ayaa leh ayaa ku dhamaaday 43 qof 3 qof ayaa ku geeriyootay waa tahay kaasi waxa uu ahaa saaxiibkay oo markaasi iga warbixinaya xogta magaalada Garissa oo aan markaasi wareysi dheer la yeeshay waxa uu intaasi igu diray balanta xaqiiqda loo maraya dalka Nairobi ee markaasi magaalada ee madaxda wareysi dheer baa loo maraa qiimaha baawurta ka waran qiimaha baawurta way kordheen waa mid aad u sarreeya aad iyo aad exactly waa gartay marka hadda hadii aan u baahdo Nairobi ma inaan u raaco wareeg dheer ma inaan maraa inaan wareeg dheer ma ama inaan diyaarad raacdo ama inaan diyaarada labadaas ka shaqeynaya wali marka hadda bal ka waran ganacsiga magaalada xagga sixir bararka suuqa deebay wax marayaan shidaalka ka waran shidaalka waa sii caadiga ahaa laakiin sixir bararka ayaa kordhay xagga cunnada raashinka qiimihiisu aad ayuu u sarreeyaa waa gartay bal waxaa iga warartaa magaalada khudaarteeda iyo waxyaabada soo galaya markii raashinka caadiga laga tago bal khudaarta hadda magaalada sideeba isku yihiin ayadana sida oo kale waa lagu daray sixir bararkeeda aad buu sarreeyaa waa tahay saaxiibayaal soo dhawaada ayaa idin leeyahay kaasi waxa uu ahaa saaxiibkay oo markaasi iga warbixiyay xogta magaalada Garissa iyo sixir bararka waxa uu inoo sheegay inay markaasi furan tahay labada wado oo dee yacni inay kala xiran yihiin Garissa to Nairobi ayadoo ay ilaa iyo hadda jirin wax dhaqdhaqaaqa xogaha iyo macluumaadka si aad wax badan ugu ogaato waxaanu ku leenahay waxa si toosa aynu uga socotaa jamalka iyaga aynu ku leenahay cabdifatax tv oo in badani macluumaada soo geliya halkani waa magaalada Garissa qaybaha dambe ayaan si toosa u aadi doonaa kulan dambe oo xiiso leh haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqatay waad ku mahadsan tahay la socoshaaga la soco qaybaha dambe ee magaalada Garissa in markaasi xogaha iyo macluumaadka kaaga soo gudbin doono